madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynihii hore ee xilkaasi uu kala wareegay Cabdiraxmaan Farole ayaa deegaanka Qaraxis waxa ay uga qayb galeen munaasabad ay culimaadiinka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyiga Bari ee waddanka Soomaaliya xoolo ugu qaybinayeen dadkii dhibaatooyinku ka soo gaareen waxyeeladii duufaantu ay keentay. Wariyaha Somali Channel Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray. munaasabadan culimaadiinku xoolaha ugu qaybinayeen qoysaskii ku cayroobay duufaantii iyo roobkii qabowga watay ee ku dhuftay meelo ka mid ah Puntland. dhammaadkii sanadkii hore waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Farole isimo iyo waxgaradka deegaanka. Sheikh Maxamuud Haaji Yuusuf ayaa madasha ka sheegay in 650 qoys ay u qaybin doonaan xoolo tiradoodu gaarayso ku dhawaad 11,000 neef, isla markaana guud ahaan ay qaybiyeen xoolo tiradoodu ka badan tahay 26,000 neef. ariga maanta la qaybinayo tiradiisu waxa weeye bidabdi 10,835 neef. Markii arigaas lagu daro arigii horay aynu u qaybinay, ariga la qaybiyey kan markaan maanta dhammaystirno oo loo qaybiyey dhulkan dhibaatadu ay u badnayd wuxuu gaarayaa 26,625 neef. dadka arigan maanta loo qaybinayo waxay gaarayaan 656 qoys ayaa arigan hadda maanta la qaybinayo 10,775 ah. 656 qoys ayaa loo qaybinaya oo dhammaantoon ah tood ah deegaankan dadkii dhibaatadu ay ku gaadhay. dhammaan dadkii hawshaas ka qayb qaatay waan u ducaynaynaa ilaahay ka ajarsiiyo, ilaahay ugu dami dhaafo, wuxoodii wax ka khayr badan ilaahay ha ugu bedelo. madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole oo markii uu xilka hayay hindisay in dadkan cayroobay xoolo loo ururiyo ayaa u mahadceliyay culimaadiinka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee hantidooda wax ka siiyay walaalahooda tabaaleysan. waxa weeye dadkaana maal geli noloshoodii yay ka tegin, caruurtoodii yay noqon lahaa burcadbadeed, yay noqon goob mobaleed, tuulada kala carra, yaani caruurta yar ayaan jadeeco kan lahayn iyo daacuun iyo shuban uusan kan lahayn, misna beertii dib u soo bilaabayaan oo hataynu maanta ku noolla. ulajeedadu waa sidaas, ilaahay waa nagu guulayay, waana sii wadi doonaa haddii aan la idno. waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa oo aan la xisaabi karin guddiga gurmadka degdega ah, qaybtiisa wadaadada oo minhaaj jamciyadda ka tirsan, mahad kale oo intaa kasii badan waxuu sidee ciidamadii amniga oo gaadiidkoodii iyo madaxdoodii ay gurmadka ugu horreeyo magaalada Garowe laga soo qaaday iyo tiimboosa laga soo qaaday intaba ay la jiireen, iyagoo aragteen muddooyinka markaa maraysaan baabuurta meesha gashay oo intaas ku jiray rafaadka iyo kadeecada iyo biyaha dhex maraaya oo gaarsiiya dadkii meesha ugu daraa warka wax ku gaareen. haddii laysu dadaalo oo la dhaqaaqo wax la samayn karin ma jiro. madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa dowladdii hore culimaadiinka iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee u gurmaday qoysaskaasi cayroobay ku ammaanay gurmadka ay u fidiyeen. guddigii gurmadka oo dowladda iyo culimaadiinku ay ugu horreeyaana oo hawshan quruxda badan sidan wanaagsan u fuliyey iyana mahad gaara oo wanaagsan ay leeyihiin. waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wax ku biirisay ama xoolgeynta dadkeena walaalaheena ee dhibaatadu gaartay ka qayb qaatay oo meel ama ahaadaan kuwa Puntland ku nool ama Soomaali ahaadaan. waxa kale oo arrintan ay u tahay tusaale dhan Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed dadku markay mid yihiin Soomaalinimada iyo midnimadan ay aaminsan yihiin meel loo wada joogo in wax badan la qaban karo ayaa tusaale u tahay. waxaa kaloo tusaale u tahay haddaanu istaagno inagu madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadka xoolaha bixiyay badanaa ay yihiin dad Soomaaliya, laakiin wixii hore loo fadhin jiray yani meesha caalamka oo ahayd inay raashin dabadiya keenaan, dadkuna weligooda cayr ahaadaan, weligoodna ay magar ahaadaan, weligooda gacanta ay fidsadaan inaysan ahayn. tani ay tahay tusaale cusub. dhinaca kale, madaxweyne Gaas waxa uu dowladda federaalka ah ugu baaqay inay bixiyaan lacagta ay u ballan qaadeen dadkan duufaanadu saameeyeen. Sheikh Daahir wuxuu sheekada ka sheegay in dowladda federaalka hadda kor ay ku baaqday $1 million, halkii milyan uusan la soo gaarin. haddaa dowladda federaalka milyankaas waa lagu xisaabtanayaa, waana eegaynaa inay kasoo baxaan ballanqaadka ay suubiyeen. waan rajaynayaa inay kasoo baxaan sababtoo ah waxaa Soomaaliyeed ee magacaas waa lagu keenayo ee dadku wax ku leeyihiin.
marka maanta ay u dhibto yihiin, maanta u baahan yihiin, maanta in la soo gaaro la siiyo weeye. Arigan waxa tiradiisa lagu sheegay ku dhawaad 12,000 oo neef oo loogu talagalay 600 oo qoys oo kamid dadkii ay duufaanada ka dhacay deegaanadan ay sameeyaan. Waxayna noqonaysaa markii labaad oo culimada diinka al-minhaaj ay halkan ka sameeyaan xoolo qaybin iyadoona xoolaha ay qaybiyeen oo ay ku deeqeen guud ahaan ummada Soomaaliyeed ay gaarayaan ku dhawaad 30,000 oo neef, kuwaasi oo wax badan ka qabanaya baahida dadka cayroobay. Maxamed Saciid, Somali Channel, deegaanka Qaraxis.